aabe ayaa weydiiyey wiilkiisa yaraa maxaad jeceshahay inaan kuu keeno hadiyad ahaan wuxuu yidhi wiilka yar waxaan doonayaa aabe labaad oo aan adiga ahayn fajac ayay ku noqotay jawaabta ka soo baxday wiilka yar aabihii waxa uuna weydiiyey sababta uu sidaas u yidhi waxa uu ku jawaabay cunugii adiguba aabo waxaad iibsatay haweeney cusub oo aan hooyaday ahayn tanaaba tii hore ka darnaatay oo aabihii meel uu qaada ayuu garan waayey waxa uuna ku yidhi laakiin aabuhu ma aha sida boombale lagu ciyaaro oo kale oo kolka aadan rabin aad ka bedelayso wiilkayow aabo cusubna kuma uu jeclaanaya sida aan kuu jeclahay oo kale wiilkayow cunugii waxa uu ku jawaabay isagoo uu taabtay tusaalaha aabihii bixiyey hooyadayna ma aha sida boombale lagu ciyaaro oo kale oo aad iska tuurayso kolka aad ku cajisto haweenayda cusubna aabo kuma jeclaanayso sida hooyaday kuu jeceshahay oo kale ma xasuusataa aabo kolkii hooyaday aa umushay walaashayda yar ee aad adiguna faraxsanayd maxay tidhi hooyaday waxay tidhi hooyaday hadda waxaan haystaa saddex ciyaal ah kolkii aan weydiiyeyna waa ayay ilmaha saddexaad hooyo waxay igu tidhi waa aabbaha wiilkayow halka aad maanta dhigtayna aabo kuma ayna dhigin hooyaday marka aabo hooyadii miyay kaa mudan tahay inaad ka raacdo mid kale kolkaas ayuu aabbihii ku warceliyey isagoo ilintu ka qubanayso alle ayaa mahad iskale wiilkayow igu kaa arsaaqay hooyadaana iga kaa siiyey isla habeenkaas ayuu saygii ku laabtay xaaskiisa hore iskana furay haweenida cusbeed adiga muuqan daawanaya maxaad ka fahantay sheekada